على سيدي فيديو فضل هذا نقول عصبت على سبسكرايب سارة كمبيل لك فرو وركي وقدم بي الشباب أو بلابي إن أي كرفان تأسو إيبيان لعقا كرفان أي كسو إيبسان أسو ديردات كمقدشة أي تاركت كودة يهي إسلام مركان أي دهان وكوكسو فود لين نهاي أي لعقتي كرفان تو أتا أتوان دور إلا واتن دور راسي يا شيخ القل حوقن نين أسكري أهاي أسو ديران وإسلام مركي إسبوع كبعد أي دين أي لسو ورميا حسا أهاتي دادك الدولد أشيق أيو عبسي حوغن سو وجه دي كد مركي الشباب أي لعك سو هر ديغاني أسو توران أي في سي بلاس إسلام مركاسن أي دهان واتا كرفان تادي أوو إزدياري نغستوي بوحاتا هاي دل دوغ شاء كوحدة الشباب أي دقال أدك كل جر تعيد مدى الدولة دا يكو أمي سومي شقالة الدولة دا فدرالك سومالي قبي أهدود با أيا ولي ويرر حوغن يدل القرشي سن كوفوليا مغالا دا مقدشة عاصمة دا سومالي أو لغا ساري سنت كي لابو كون كون يتوانكا كدب دا غالو كد عاي عاصمة دا مقدشة إسلام مركاسين دا بقلال إي بقلال سومالي أكو هالكاس كنتين دلالك قرشي سن أكو أحد فوليسا أيا وحا انت بدان آي لبك سدان حبنها la shaqeeya dawladda iyo askarta ku sugan magaalada Muqdisho hase yeeshay cid kasta oo ka soo horjeedo in waxa ay diidan yihiin al-shabaab ayaa halkaas ku beegsadaan sida ay ogaato warbaahinta ayaa al-shabaab hadda bilowday qorshe cusub oo cabsi gelin ah isla markaana ay adeegsanayso dilal qorsheysan ee ay ka geysato magaalada Muqdisho oo la yaab leh isla markaas dad badan ay la fajaceen adigoo iska socda hadii oo telefoon ku soo dhacay isla markaasina lagu dhaho waa $20 ama $10 oo karfantaadi ah SDR isbuuca soo socda dil ayaa ku xukumantahay maxaad sameynaysaa waxaaba laga yaabaa meel kasto oo tilaab dhigtid xataa masaajid hadii aad gashid inaad wadnaha farta ku haysid qorshahan oo ah mid la yaab leh ayay dad badan ku abuurtay walaac xoogan kadib lacagtii ugu timid al-shabaab isla markaasina qofkii uu hurdo iyo hay'adba ka go'o hase yeesho oo kaag dhawaado meelaha ay dawladda amaanka aad u sugan yahay ay joogan lacagta oo ay u dhaxeysa 10 ilaa $20 ayaa loo diraya dadka qaar ay bartilmaameysanayso al-shabaab iyada oo u sheegtay inay tahay karfantooda oo hadii ay disho lagu aasi lahaa isla markaasina la leeyahay hore u soo gala karfantaada ee guriga sii dhigo mid ka mid ah dadka loo diray lacagtaas oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa mishaar bixinta ama canshuuraha qaado ama loo yaqaan miniship bidaya ayaa horaantii todobaadkan waxa ay kooxdu ku toogteen magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Dharkiinley qaar ka mid ah eheladii marxuumka ayaa warbaahinta u sheegay in afar bil ka hor xubna ka tirsan al-shabaab ay u soo xariiriyeen marxuumkan oona soo direen lacag dhan $20 taas oo loogu sheegay inay tahay karfantiisii hase ahaatee uusan arrintaasi dhagjala ku dhigin sidoo kale qaar ka mid ah ehelada oo naga codsaday inaan shaacinin magacyadooda ayaa xusay in marxuumka uu isticmaalayay lacagtaasi oo isticmaalayay lacagtaasi balse la dilay todobaadkaasi kadib isaga oo ku jira howlo canshuur ururin ah iyadoona ay goobta isaga baxsadeen kooxdii dishay halkaasina ninka odag ahay meedkiisa kaga tilaabsadeen xogta aan helnay kuma eka oo askartaasi oo la dilay kaliya waxaana jira askar kale oo al-shabaab ay la soo xiriirtay lacagtana u soo dirtay isla markaana lagu yiri ku sii gado karfantaadii hadduu eebbe idmo cali oo aan qarinayna magiciisa dhabta ah oo ka tirsan ciidanka nabad sugadda ee lagu biiriyey booliska soomaaliya ayaa inoo sheegay in markii uu ka tirsanaa ciidamada nisa ay la soo xiriireen al-shabaab uguna goodiyeen dil kadib haddii uu ka bixi waayo shaqada uu ka hayo hay-adda nabad sugadda ee soomaaliya haddii kalena uu halkaasi naftiisa ku waayi doono lacagtiina loo soo diray sidoo kale cali ayaa inoo sheegay in markii oo go'aankiisa ku adkaystay loo soo diray lacag $10 ah oo lagu sheegay inuu ku soo iibsado karfantiisa balse wuxuu tilmaamay in lacagtaasi isaga iyo asxaabtiisa ee maqaaxid ku tagay isla markaasina maraq iyo muufo ay ku cuneen hase ahaatee dhagjalaha u siinin cali oo yiri hadduu allo ka idmahayo karfantiidu miyaa gadanayaa karfantiidu waaba laga horeeyaahe marka aad dhinto oo keliya soo ma ahan hadda ayay i haysaaba baahida ayna keena asxaabay aan muufo iyo maraq ku cunne ugu dambeyntii cali wuxuu carabka ku dhuftay inuu aaminsan yahay qadarta alle isla markaana uusan ka baqaynin al-shabaab iskana difaaci doono hadduu alla yiraahdo oo yiri
ujeedka arintan ka leedahay al-shabaab ayaa lagu sheegay inay tahay mid ku cabsi gelinaysa dadka dowladda u shaqeeyo, hase ahaatee intooda badan aysan ka cabsanin. Al-shabaab ayaa weli khatar jirta ah, iyadoona marar badan laga digay awoodda kooxdani oo ku sii faafaysa meelo ka baxsan dalka Soomaaliya, isla markaana adduunyada kale halaag u geysanaysa. Dhinaca kale, dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay qurbajoog ka timid waddanka dibaddiisa, isla markaasina dagaalkaas qayb ka noqday. Nin dhalinyaro ah oo dhowaan ka soo laabtay dalka South Africa ayaa ka mid noqday dad shalay gelinkii dambe lagu dilay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Faarax Indhafuud uu qayb ka ahaa dhinacyadii shalay galab ku wada dagaalamay deegaanka ceelasha biyaha oo halkaasi ku geeriyooday. Dagaalka oo ku dhintay Allah u naxariistee Indhafuud iyo shan qof ayaa daba socda dagaal maalin ka hor halkaasi ka dhex qarxay marka ciidanka hay-adda nabadsugidda ee NISA iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanada la foole. Dagaalka ayaa wuxuu salka ku hayaa gacan ku haynta maamulka ceelasha biyaha, waxaana guuldaraystay dadaallo lagu doonayay in labada dhinac lagu heshiisiiyo, hase yeeshee arrintaasi waa ay gubatay. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Faarax Indhafuud oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalka labada dhinac ee ku dhex maray ceelasha biyaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan uu labada dhinac ku dhex maray suuqa ceelasha biyaha ee isla magaalada Muqdisho. Xiisadda kasoo korortay deegaanka ceelasha biyaha ayaa dadka deegaanka qaarkood ku qasbay in ay guryahooda ka cararaan, isla markaana ay xaafado kale ka agdhoway aadaan. Dilka Faarax Indhafuud ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Arbacadii duleedka magaalada Johannesburg ee dalka South Africa lagu dilay ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdi Jibaar Cabdullaahi Jimcaale, hase ahaatee Soomaali badan ayaa halkaas lagu beegsadaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiisa. Weynaha Turkiga oo gabi ahaanba hakiyay 50 madax oo hubka nugleerka ah oo Mareykanka u yaalay gudaha dalka Turkiga ayaa la hakiyay. Turkiga oo xanibay hub nugleer ah oo Mareykanka u dhigtay saldhig ku yaala dalkooda. Saraakiil Mareykan ah ayaa sheegay in 50 madax oo gantaalada nugleerka Mareykanka u yaala gudaha dalka Turkiga ay xayirtay dowladda dalkaasi. Washington ayaa isku dayaysa sidii xal diblomaasiyad looga heli lahaa arintii xilli Turkiga oo waqooyiga dalka Syria ka wado duulaan ku baacsanaya Kurdiyiintii Suuriya oo xadkaasi barbaleem ka bilaabay. Dowladda Mareykanka ayaa Turkiga ku boorisay inay joojiso duulaanka ka dhanka ah Kurdiyiinta oo haddii ay ka dhiga adeegtana ay burburin doonta dhaqaalaha Turkiga gabi ahaanba. Warar ayaa sheegaya in markii uu mugdi soo kala dhexgalay xiriirka labada dal ay keentay in Mareykanka uu ka fikiro waxa laga yeelayo hubka nugleerka ee u yaala saldhigga militariga oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Turkiga. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo tamarta ayaa maalmo ka hor ka shiray waxaa laga yeelayo 50 madax ee hubka nugleerka ah ee Mareykanka ka yaala Turkiga iyo qaabka ay ula soo bixi karaan, sida ugu qoray wargeyska caanka ee lagu magacaabo The New York Times. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii u dambeeyay oo xiiso leh.